ujeedo go'aanka ka soo baxay shirka ayaa ka tashiga arrimaha siyaasiga ee beelaha Ciise Muuse ayaa waxa lagu yiri anagoo gudidi laga dhex magacaabay shirka ayaa ka tashiga arrimaha siyaasiga ee beelaha Ciise Muuse ee qabsoomay maalintii 3 ee bisha 2 Agoosto 2022 shirkan oo ka dhacay hotel Grahad ee magaalada Hargeysa isla markaasina ay ka soo qayb galeen aldoorka siyaasiyintooda ee dhaqameedka qoyaanka weynka dhalinyarada reerka dood yalla fagurud qoto dheer kadib wuxuu shirku isla qaatay in la magacaabo gudi ka kooban 7 qof oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada dadowday dhaqameedka siyaasiyinta ganacsatada weynka qurbajoogta qoonyahanka iyo dhalinyarada si ay u soo raadiyaan xogo dheeraada wulana kulmaan qaybaha kala duwan ee arrimahan xusayaan isla markaasina ay u soo saaraan go'aamo la xiriira wixii shirka gudihiisa la isku qaatay iyo wixii xog ee lagu kala helay dhinacyada kulmay hadaba gudidu markii ay la tashatay oday dhaqameedkii siyaasiyinta iyo wax karadka reerka markii ay wareysatay la fadhiisatay inta badan danayaasha siyaasadda ee reerka markii ay wax weydiisay qoonyahanka iyo dhalinyarada reerka iyo waliba indheer garadka markii ay si dhow u daristay xaaladda siyaasiga ee haatan dalku maray iyo jangooynta siyaasadda ee sanadahan soo socda imikana waqtigooda la taagan yahay markay u dhigmay yeelatay halka siyaasi ee reerka gabi ahaan baan ka muuqan saaxada siyaasadda markay garwaaqsatay waqti xaadirkan loo baahan yahay hoggaan siyaasi oo reerka ka saara jahwareerka siyaasadda ee waqti xaadirkan la soo darsay waxay xubnaha gudidu isku raaceen qodobadan ee hoos ku xusan iyadoo la tixraacayo go'aamada shirka ka soo baxay gudidu waxay ayiday inuu reerku sameeyo xulafa siyaasi iyadoo mudnaanta koobad la siinayo xulafooyinka dhinaca siyaasadda soo jireenka ahaa laba gudidu waxay isku raaday in mudane Jamaal Cali Xuseen uu hoggaanka siyaasiga ee reerka uu majaraha u qabto isagoo wax karadkii odayaasha iyo siyaasiyiinta reerka kala tashanaya cidda uu reerku xulafa siyaasi la yeelanayo saddex gudidu waxay soo jeedisay in dhammaanba siyaasiyiinta reer meel kastoo ay joogaan ay si wada jir uga shaqeeyaan danaha reerka iyo kuwa qaranka wadeecadana ka ilaaliyaan afar gudidu waxay ku boorinayaan bulsho weynta Ciise Muuse ee degta gobollada Saaxil Murode Jeex Tog dheer iyo Daad Madheed inay si wada jir uga shaqeeyaan danahooda gaar ahaan sida deegaanka siyaasadda iyo arrimaha kale horumarinta bulshada magacyada gudidan iyo hoos lagu xusay ayaa waxay kala yihiin Cabdi Roble Xirse Mustafa Xamud Maxamed Muuse Xasan Chama Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Mustafa Ismaaciil Cali Ifaaqil Axmed Maxamuud Cawd wabillaahi tawfiiq